magaalada Oodweyne oo iyadu ah xarunta gobolka Daadmeedhero ee hoos yimaadaan afar degmooyin ka badan 8 tuulo, isla markaana ka facweyn magaalooyin waaweyn oo Soomaaliland ah ay dhibaato weyn ka haysataa dhanka soo saarka biyaha. Waxaanay dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne la cadiban yihiin sidii ay biyo ku filan ugu heli lahaayeen noloshooda, iyadoo guud ahaanba magaalada Oodweyne oo ay ku nool yihiin dadweyne aad u tiro badani ay biyaha ka hesha ceelo tiro yar oo ah kuwa gacanta lagaga dhaamiyo oo ku yaalla dooxa weyne dhinaca galbeed ka mara magaalada Oodweyne. Waxaana meesha ka maqan xafiisyadii wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ama wakaaladdii biyaha ee gobolka Daadmeedh, isla markaana ma jiraan riyig biyoodii ay bulshadu ka hesho biyo ku filan noloshooda, iyadoo ay dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne walaac xooggan ay ka muujiyeen shaqalaanta wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland oo ah adeega koowaad ee aasaasiga nolosha bulsho kasta. Fikirkayga biyo la'aanta haysata gobolka Daadmeedh oo ah gobol aad iyo aad u ballaaran, baaxadiisuna ay weyn tahay. Waxa guud ahaan Oodweyne saameeya xilliyada garanaysa jiilaalka iyo xagaaga, biyo la'aan aad u ballaaran ba soo food saarta oo waxay Oodweyne ay biyuhu kasoo laga helaa inta badan dooxyada iyo baraagaha, oo baraaguhu iyagu markiiba way guraan. Waxaa la isugu yimaadaa isha ceelasha, halkaasoo iyaguna biyaheedu ay yihiin qaliil oo aanay ku filnayn populationkan gobolka Daadmeedh oo ah dad aad u fara badan. Tobanbaa nalaga siiya marka guryaha la dhisanayana way ka badan tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu baahannahay in biyaha nalaga gacan qabto oo riig naloo sameeyo oo nu biyo helo. Meel aan biyo jirin barak ma jirto. Waxa u horreeya horta wixii la helay biyo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliland sidii aanu ugu dhignay loogumay hambayn. Maalintii Siilaanyo waxaa loo dhigay roog ayaa loo dhigay. Dabeetana magaaladan wax ugu qabta ma jirto. Wax la yidhaahdo iskuul, wax la yidhaahdo biyo la'aan, siduu roogii uga kacay uu helay uu faruun buu ka qaaday. Marka waxaan leenahay ha la eego magaalada Oodweyne, maadaama ay sidaa tahay, waxa aan fariin u dirayaa anigu dowladda Soomaaliland. Dowladda Soomaaliland waxa aan leeyahay sidanu kugu lisnay noogumaad hambayn, waayo gobolkii roogga cas magaalada looga dhigay weeyaan ee sida fiican ee ololaha aan uga soo saaray 23 riig baa la bixiyey, 23 riig mid keliya Oodweyne laguma soo dirin. Ceelashan ay biyaha uga yimaadaan magaalada Oodweyne oo tiro yar awgood ayaa inta badan la mashquula boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Oodweyne oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan noloshooda. Waxaana u dheer mashquulkan dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin daadad xoog badan oo waqtiyada xilli roobaadka soo mara dooxa weyn ee Shimbiraley ee ay ku yaallaan ceelasha ay biyaha ka hesho magaalada Oodweyne, isla markaana baabi'iyey ceelashan iyo khatarta ay ugu jiraan carruurta yar yar oo inta badan ku ciyaara dooxan ay ku yaallaan ceelashan oo ay ka muuqato daryeelaan. Dhibaatadu maxay weyn? Ceelashu waa aasiyaan, way aasiyaan ceelashaana. Markii dadku soo maro way aasmiyaan, waagii beri waxaanu dadkii walaayay fuustay dhaamin jiro ceel umaanu fagayna markii daa soo maraba. Aan goordhoona raandhiis ba lahayn, aan ku dul sugmayn. Yaa haddii dowladdu dan naga rabtay deena danaynaysaan ummadda Soomaaliland ka midnahay, waa inay fiyag naloo qoda. Yaa 500 kilomitir baan meel aad u aroortay aan jirin. Waxaan leenahay shan xildhibaan baa kasoo baxay gobolka. Shan xildhibaan mid qura ku soo noqday ma jiro, mid qura u hadlaya ma jiro, kii walaba hadlayaaba wuxuu hadlayaa xisbi. Waxaan leenahay xisbi idin maanaad oran, waxaan idin doonaa wakiil ka tihi deegaankana. Ceelashii madaxweynuhu ku ballan qaadayna ceel qura kama hayno. Meel kasta waa laga saaray biyihii, Oodweyne weli wax hadlaya mana arag. Wasiirka macalintii biyahana beenna kaana sheegeen magaciisana ama naqaano aragtidaay iyo shaqadaayo magaciisanaan macaaqon. xisbigan kulmiya dee siduu wuxuu gobolkan Oodweyne mar haddaan ka gabiyay go'aygiina ka qaatay maxaa iga gadhiisay isagu mar hadduu Oodweyne ku fuusay dee waxaan umalaynayaa dib inuu soo jalleecaba malaa wuu iska diitay. Oodweyne miyaan dib loogu baahan doonin, ambase maanta food laga rabo Oodweyne waa bilaabiyo rigaddu waa laga qadiyey. Waxaana ceelashan si mutadawacnimaha uga hirgeliyey magaalada Oodweyne injooyada waddaniga ee laxmar iyo candlelight oo kaashanaya hay-adaha Swiss Group iyo DRC. Si kastaba haatee, biyo-yaraanta ka jirta deegaanka Oodweyne ayaa ka mid a ballanqaadyadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waqtigii uu ku guda jiray doorashadii aqalka madaxtooyada Soomaaliland oo safar kala duwan ku yimid deegaankan Oodweyne. Cabdikariin Maxamed Jaamac, Oodweyne.